salaamaya bismi illaahi raxmaani raxiim waxaan anagu inoo akhrinayaa warbartiyeedkii ka soo baxay saddexdii beri ee halkan doodu ay ka socotay shirweynaha wadatashiga puntland shan iyo tobankii iyo toddobiyo tobankii bisha ka socday magaalada garowe warbartiyeedkii okoon ayaan idin akhrinayaa shirweynaha wadatashiga puntland warbartiyeedka shirka toddobiyo tobanka bisha maarso laba kun iyo labaatanka shirweynaha wadatashiga puntland ee lagu go-aamiyey shirkii golaha xukuumadda puntland ee ka dhacay xarunta madaxtooyada boosaaso toddobadii bishii febraayo laba kun iyo labaatanka ayaa si rasmi ah uga furmay qolka shirarka ee jaamacadda puntland state university garowe shan iyo tobankii bishii maarso laba kun iyo labaatanka soona xirmay toddobiyo tobankii bishii maarso oo ah maanta shirweynaha waxa isugu yimi ergo iyo goobjoogayaal kor u dhaafay kun iyo sideed boqol oo qof oo isugu jira golayaasha dowladda puntland wakiilada puntland ku metela dowladda federaalka ah isiimada puntland ra-iisul wasaarayaashii hore ee dowladda federaalka ah madaxweyneyaashii hore ee puntland guddoomiyeyaashii hore ee golaha wakiilada puntland siyaasiyiin cuqaal nabadoono wakiilo ka socda ururada bulshada ee haweenka dhallinyarada ganacsatada agoonleyda culimada iyo qurbajoogta reer puntland ujeedka shirka wuxuu ahaa sidii qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabba ee bulshaweynta reer puntland u qiimeyn lahaayeen marxaladihii lasoo maray koob iyo labaatankii sano iyo dheeraadkii lasoo dhaafay iyadoo sidoo kalena jihayn lagu samayn lahaa mustaqbalka aayaha puntland guda iyo dibadba iyadoo dib loo milicsanayo himilooyinkii loo asaasay puntland muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mawduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira puntland federaalaynta dalka iyo xiriirka puntland iyo dowladda federaalka ah khudbado iyo dood kooxeedyo socday muddadaa saddexa beri ah shirweynuhu wuxuu soo saaray qodobada soo socda go-aamadii shirka qodobka koowaad midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha dowliga ah bixinta adeegyada bulshada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah bari sanaag nugaal sool iyo waqooyiga mudug iyo degmada buuhoodle midnimadaas iyo wadajirkaasuna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad dastuurka puntland dowladda puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo isqadarin iskaashi iyo wada noolaansho shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee puntland lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyeynta puntland wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xalowhelidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda puntland ee xilligan inay goor hore birowday geedisocodka nidaamka dimuqraadiyeynta wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geedisocodkaas mudaxileedka dowladdan shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa xukuumaddu inay abuurto jawi iyo saaxad siyaasadeed oo si siman loogu tartami karo lana siiyo daahfurnaan iyo madax bannaani saxaafadda ahna leh shirweynuhu wuxuu kaloo ku dhiirigelinayaa xoogaga siyaasiga ah xoogaga siyaasadeed bulshada rayidka ah culimmada haweenka dhallinyarada iyo dadweynaha puntland inay si aan kala har lahayn uga qayb galaan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyeynta dalka islamarkaana shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ka codsanayaa inay ku biiriyaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale labadaba barnaamijkaas.
Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyada dib u habaynta hay-adaha amniga, shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaraynta maaliyadda. Shirweynuhu wuxuu kaloo dowladda Puntland ku boorinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo tayeynta madax bannaanida iyo dhammaystirka hay-adaha garsoorka si loo helo cadaalad bulsho oo waafi ah. Sidoo kale Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay aasaasto maxkamadda dastuuriga. Qodobka labaad, amniga. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in argagixisadu tahay masiibo qaran iyo mid caalami ah. Puntlandna shacab iyo dowladba ay mar walba dagaal kula jiraan ciriirtirka argagixisada. Waxaa xusid mudan iyo bogaadinba mudan howlgalladii la dagaalanka argagixisada ee sida wadashirka ah loola galay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanada Garaaca, Suuj iyo Garmaan sannadkii 2016 iyo la dagaalankii Daacish ee buraha Qandara. Wuxuu Shirweynuhu ku boorinayaa inay Soomaalidu iska kaashato beesha caalamkuna ay gacan buuxda ka siiso xukuumadda Puntland sidii cadowgaas Al-Shabaab iyo Daacish loo ciribtiri lahaa loogana sifayn lahaa silsiladda buuraleyda Goonis iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira, cidda kaliya ee haysan karta hub waa ciidamada amniga iyo ciddii kale oo sifo sharci ah loogu ogolaado. Shirweynuhu wuxuu u soo jeedinayaa dowladda Puntland inay tallaabo degdeg ah ka qaado maandiyaroriyayaasha iyo daroogooyinka dhibaatada amni iyo dhaqan ku haya iyagana bulshada. Qodobka saddexaad, horumarka iyo adeega bulshada. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in heerka dhaqaalaha Puntland aanu dabooli karin baahiyaha shaqo, horumarin, dakhli iyo adeega bulshadeed. Sidaa awgeed waxaa dowladda Puntland lagu boorinayaa inay dejiso istaraatiijiyad kobac dhaqaale oo hadafkeedu yahay yaraynta saboolnimada iyo abuurista fursado shaqo. Istaraatiijiyaddaas waa inay diiradda saartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaanna khayraadka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo ku jahaynta bulshada dhanka wax soo saarka. Waxaana lagu baaqayaa in la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayay sida ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso, dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dhismaha dekedda Garaacad, hirgelinta kastamka Tuurdibi iyo dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacayo iyo Garowe Laascaano Eyl Garowe. Sidoo kale waxaa Shirweynuhu ku baaqayaa in la bilaabo dhismaha waddada Guumeys Buuhoodle, waddada Karabayr Caruura, waddada Garowe Taleex Boocame iyo Fadeer Yaale Boosaaso Qandara iyo waddada Garaacad Galdogo. Shirweynuhu wuxuu ugu dambeyn dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortagayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan cudurrada ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mugle uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo aasaasay 1998. Arrimaha dastuurka. Maadaama hannaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ula kac ah looga tegay xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga farabuuxsan karo lana fulin karo arrimaha aasaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, Shirweynaha Wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddo xileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2022 si loogu helo waqti waafi ah iyo wadatashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka
2022 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku na saxiixay dhammaadka xileedkii dowladnimo ayaa leh caqabado aasaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka soomaaliyeed. caqabadahaas waxaa ka mid ah wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u degan. sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hanaanka awood qaybsiga beeraha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddo-xileedka dowladda dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda waxaa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. islamar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. qodobka shanaad haddaba shirweynaha wadatashiga puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamilayda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan sir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2022. waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol soomaaliyeed oo loo dhan yahay. nidaamyadooda gudaha arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii koonfur galbeed ee baydhabo doorashadii galmudug ee dhismareed iyo colaadda gobolka gedo ee hadda taagan. kutakrifalka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda qabanqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka soomaaliyeed. ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuriya sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 3-aad, 4-aad, 2-aad iyo 4-aad ee dastuurka ku meelgaarka dastuurka ee Soomaaliya. qodobka 7-aad. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tilaaxayay tababarka labaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor sirkii London 2017, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey in ay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirnayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadashaqeynta qaranka. shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan daba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku sii